ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa sheegay in maalintani ay shacabka reer Itoobiya u ahayd maalin naxdin leh dhinaca kalena ay tahay ku guuleysiga midnimada Israa'iilka yihiin Itoobiyaan tadamrow bafikr bayqirta Itoobiya samay lay fikr indizam biyadaragubbet lat bihunum yihiin yemmayfelgu haylat betetsna betaqqada malku ሞያን ታግዘው ይህን ደማቅ ስነ ስርዓት ለማለፍረስ ለማበላሸት የሰው ህይወት ለመቅጠፍ ደም ለማፍሰስ ከፍተኛ ጥረት አድርገዋል አጠቃላይ አላማቸው የጨነገፈ ያልተሳካ የከሰረ የወደቀ ቢሆንም ጥቂት ኢትዮጵያውያን እንዲጎዱ ሆኗል የታቸው ያለፈ ጥቂት ሰዎችና የቆሰሉ ሰዎች አሉ በመጀመሪያ ለዚህ ክብር አላማ ለኢትዮጵያ ፍቅርና ይቅርታ ሲሉ ህይወታቸውን ላጡ ወንድምና እህቶቼ ለቆሰሉ ወገኖቼ በተሰውሉ መጽናናትን እየተመኘው ማልንታኔ እንከስተው ያህል ማልንታ እስኩዱናንታ ሚለውጋ እስጫይልካ yes afiska shaab ka reer Itoobiya waxa jira xogag aan doonayn oo wataa hanaan xeeladaysan ayaa waxay dadaal adag u galeen inay maalinta farxadeed u bedelaan mid mugdiya oo ay dhig ku daadiyaan inkastoo ay ula jeedadooda guud noqotay mid isuuday oo guul darro ah haddana waxa ku waxyeeloobay dad tira yarina way ku dhinteen kuwa kalena way ku dhaawacmeen marka hore dadkaasi sida farxad leh uga soo qayb galay maalintan isjacaylka yes afiska ee shacabka Itoobiya ee ku waxyeeloobay naftoodana ku waayay kuna dhaawacmay ee walaalahayga ragga iyo dumar bal leh waxaan waalidadood u rajaynayaa niyadsan maalintan nafurista lefteeda ee jacaylka iyo midnimada waxaa loo soo maray halgan iyo nafuris maalintana waligayo ma iloobi doono laakiin maalintan lefteedu waa mid nafuris ku timid oo dadaal iyo halgan aan u soo galay waxaanan walaalahayga Itoobiya u sheegayaa in midnimadu guuleysatay guulna tahay dilka aan ka guuleysano dilka aan fashilino oo aan takorno farxadda midnimada iyo muwaadinimada shacabku qorsheysto ee uu ku shaqeeyo waa mid sahlan laakiin shacabka Itoobiya maaha shacab sahlan waa dad gaamuray dad yarina nanasqaamin maayaan oo sharafteena hoos u dhigi maayaan ee iyagan hoos u dhigaynaa xogga rabay maalinta farxadda leh inay mugdi u rogaan isjacaylkeenna ay midoobayaan midnimadeennana ay burburiyaan way guuldaraysteen Itoobiya waxay sii wadaysaa midnimada is-afiska iyo tubta saxda ee hayso Itoobiya ahunም ለፍቅር ለይቅርታ ለአንድነት ይደረጋችሁ እጇ አይታጠፍም በኢትዮጵያ ሰማይ የሚዘን በሰላምና ፍቅር አይቀየርም ይሄን እንዲሆን የምትተጉ ሰዎች ትናንት አልተሳካላችሁ ዛሬ አልተሳካላችሁ ነገም አይሳካላችሁ ደካ አንዶኒን ምንንማላ ይስጫይልካ ሸለይ ወይጉልደረስተን ማንታና ወይጉልደረስተን በሪና ወይጉልደረሰን ዶናን ወሃናን ሻዓብ ከሬዲ ቶርቢያ ኡሽጊያ ኢንኤስሲ አክያን ምንንማላ ይስጫይልካ yes afiska meel ay u soo wadaa Sudan sogay ka soo horjeeda midnimada is afiska wadadan horumarkuna ma noqonayso mid ay haba yaraatee wax yeelayaan waana sii wadaynaa midnimada iskaashiga yes afiska shacabka reer Itoobiya Itoobiya ka jirmarachu ye fikrna ye iqirta mangad ligataas yemichil hayl yellem yetashannafa yewedek asab no betashannafna bewedek asab indem manqom dagem ላረጋግጥላችሁ ፈልጋለሁ